guud ahaanba caalamka wadan waliba oo laga helay cudurkani safmarka ah ee COVID-19 waxay la tacaalayaan isla markaasina ay meel uga soo wada jeesanayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen isla markaasina looga hortagi lahaa xanuunkani COVID-19 haddaba maalinimadii shalayta ayay ahayd markii guddiga ka hortaga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland ay soo jeediyeen in la xidhi doono goobaha lagu cibaadaystay masaajidada haddaba shacabka magaalada Hargeysa oo telefishinka Star oo mikrofoonka la dhexmaray si uga weydiiyey arrintan aragtidooda ayaa waxay soo jeediyeen in masaajidada ambaba se goobaha Ilaahay lagu caabudaa ay yihiin goobihii lagu baxsan lahaa isla markaasina Ilaahay loogu noqon lahaa isla markaasina gacmaha loo hoos dhigan lahaa si cudurka looga baxo balse aanay banaaneen in la xiro waxaanay soo jeediyeen in arrinkaasi ay xukuumadu ka laabato waxaanay yiraahdeen masaajidada 4 wiiq la xiro qaadkiina dalka si joogto ah u soo galo maalin walba taas runtii ma wanaagsana goobta ugu muhiimsanayd dalka iyo dadkaba ee lagu ciibaadisanayay Ilaahay lagu bariyay in la xiro 4 wiiq oo qaadki dadka soo maal 24 hours qaadki socdo oo daardi Itoobiya dalka keenta dadka xukuumadda waxa leena taas wax aqli galaa ma aha ka hadlo qodobka ay gudidi soo saartay shalay ee ahaay masaajidada 4 wiiq la xiro anigu waxaan qabaa shakhsiyan in arrinka ay gudidi ku degdegtay masaajidada in la xiro waxa ka horreeyay arrimo badan oo mudnaanta lahaa sida in qaadka la joojiyo goobaha kale ee qaadka ay dadku ku cunayaan in la yareeyo oo goobaha isugu yimaanayaan la joojiyo masaajidadu waa goobihii la isugu yimaanay waa goobihii Ilaahay lagu caabudayay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaana yiri fafiru ila Allah xagga Ilaahay baa loo yaacay marka goobahani waxay ahaayeen goobi xagga Ilaahay loogu carariyay ma aheyn in laga cararo marka gudidi arrinka way ku degdegtay marka waxaan leenahay arrinka ha lagu noqdo masaajidada ha lagu noqdo arrinkooda oo dadka ha lagu wacyigeliyo in Ilaahay uu noqdaan laakiin aan dadka lagu dhiirigelinayn in xagga Ilaahay ka yaacaan meelo kale iyo meelo aynaan shaqo iyo shaqal toona ku lahayn in loo cararo marka gudidi waxaan leenahay arrinka ha lagu noqdo masaajid oo weliba qaarkood saameyn weyn ay ku yeesheen bulshada dareen weynna maxayday ay geliyeen qodobadii ay shalay tolo soo saareen waxa ku jiray oo ay ka mid ahaa in dhammaan goobihii masaajid ee lagu cibaadeysanayay haddana ay iga khaldaneen muddo 4 toddobaad ah in la hakiyay oo dadkii lagu amray in ay ku tukadaan guryahooda taas waxa barbar yaala iyadoo goobo hore ay fuleen ay jireen oo siyaabo kale meelo kale duwan lagu soo rogay weli alaaka waxa barbar yaala masaajidadii in xataa heer la maraayo in masaajidadii ay hawshii ina gaarsiisay warwarka laga qabeen in goobi aan ku cibaadaysanay dawladdeen inay tiraahdo maxayda aan si fayoobida ummadda iyada oo ka shaqeynaysa inaan maxayday muddada 4 toddobaad ah maxayda guryaha dadku ay ku tukadaan weli alaanka dawladda carabka kumay dhufan aafada mar kastaba aafada inagu ahayd ma ahayn coronavirus maanta jooge 10 coronavirus ka horbay waxaan ku leeyahay aafay inagu ahayd aafada qaadka weli alaanka maxayda hadal ay dawladdu go'aan caday ka qaadatay ma jirto waxaan ognahay ardayda maanta Soomaaliland inay imtixaankii u kala qaaran yihiin waxay fiicnaan lahayd 4 wiiga hore inay la qasiyay in 2 wiiga hore la yiraahdo imtixaanada ku gala ardayduna fasax sidaa ku galaan ilaa iyo inta dalku caafimaad saga soo noqonayo waxaan arkaynaa qoladii qaadka keenaysay oo lala shirayo la leeyahay qaadkii joojinina yareeya iyagoo waliba codsanaya inay joojiyaan waxaan ku codsanaynaa qolada qaadka keenta waa muwaadiniin waddanka u dhashay haddii dawladdii waddankan xukumeysay ay runtii garan weyday inay joojiso imikana masaajidadii wixii laga raacay jayne ee kunka qof ku dhinteen ayaa inaga ay faraha kula jirnaa oo ah masaajidada hal la xidho masaakiintii lagu xadgudboolay ameeriyaa imikanasa ha la dumiyo ilaahay masaakiintan waa dad karaamaysan oo ilaahay ilaaliyada masaakiinta waa wixii lagaga cadhooday jayne ilaahay kaga cadhooday qaadkan imika soo gelaya dalkeenna iyo falaygan diyaaradaha soo fadhiisanaya ee soo gelayaan ma la joojiyo inta la leeyahay dadka masaakiinta halka la diidinayo marba lagu soo dhexlaayo waxaa loo joojiyay diyaaradda Itoobiya waxaa loo joojiyay qaadka dalkeena soo gelaya maanta waxaan ka hadlayaa masaajidadii Ilaahay in la xidho anagu ma doonayno sababtoo ah Ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeya waayo chaadkii ayaa socda oo Itoobiya ka imanaya
إن هرت شات كله حلو ويان لب سجاشن كبقالة مساكين تاه كييبيد محله يدها داعي أرمادة أنا إن لقى شوشي ويان الله حلو ويا كواسة محله يدها إن لقى شقيا الله حلو عيت هاي إن عدوك أنا إلهي بوضع ولنا نمبو هلم ب إن لصحت سدم ويا نامبو إمام ب إلهي نوح نكبرنا إن أنا نائمان أنا عدوك هسي نائمان إنه إلهي إلهي بنا قفلن بعدوك كل هرت إلهي بنا قفلن عدوك ويا إن دعونا حقني إنه كتاع جنة كون كا كيلومتر يا إلالي نيا دجال باي مكان لقطش راتو كرقد عيدا كأنتي كلي فيروس كي بيكوتشرتا بل كون كاي مكان مركع قات كلا شوتشيا وحدا عيسى إنه لحدا بقول إضابي ولا مدول بوك سوقلية ولا إسكوديلية ولا إسيريانية سنتنا مجاردي سوقا شيء عشور تي ريد اللي هلا ين ولا وياي حسيد مدن إن أي فرينهن قابها لجو إيبي من دوري حقاد كا عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدو وركه تلفزيون كعالمي جاي ستار دي في هرجيسه صوماليلا.